qaatantii mar kale shabeelle waxaan u malaynayaa webiga Niil marka webi ahaan looga hadlayo waa webiga Afrika ugu dheer, balal badan uu marayaa oo ay ka mid yihiin Sudan, Uganda, Masarna waxay iyadana ay tahay dowladahaasi dowlad ka mid ah ee webiga Niilna nolosheeda marka loo fiiriyo oo uu yahay ahal dowlaha dhiigawad oo kale. Marka mar hadday masaalix da maartay ee dalalka keliya aanan yacni Masar aanan ahayn ee laysku yiraahdo weliba ayada iyo Sudan iyo dhulkaas waa Niil, mar weliba siyaasadda dalalkaasi ka dhexaysa mar weliba saameynteeda ayaa hadba ay wejiga ay leedahay ayaa iyadana ay la imaanaysay. Marka murankani mid hadda iyo shalay bilowday maaha, hadda dadnahda iyo xireen weyn oo Ethiopia dhisaysay oo dareen kiciyey iyo xiriirka uu aan wanaagsanayn, intaasi ayaa saameynta ugu xooga badan oo runtii ah. Waana mar weliba midda aan aragno oo badi wadahadallo biyahaasi looga hadlayo oo ama qaab caalami ha noqoto ama qaab heer gobol oo markaasi looga hadlayo. Marka labadaasi dal iyaga biyahaasi u dhexeeya murankooda waa laba dal oo haddana annaga midba midda kale ee annaga ee noo leedahay ahmiyad gaar ah. Ethiopia waxay noo leedahay ahmiyad gaara oo xuduudda ugu dheer oo Soomaaliya ay la leedahay u baahan in aan annaga kasii fakarno, iyo Masar oo dal oo maanta qadiimi ah oo aan xiriir soo jireen laga bilaabo ayaamihii runtii faraaxinada oo isa soo taraayay oo qabla alislaam ilaa iyo haddana xiriirkaasi shaqaynayo oo dowlad qayb ka ahayd xorriyadii Soomaaliya marka la yidhaahdo, oo dad taariikhda magaca maanta galay iyada kasoo jeeda oo sida Kamaldiin Saalax ayaa lagu xusuustaa xilliyo fara badan oo xiriir hore iyo mid haddaba min jamaacad Naasir ilaa yowmana haada laftirkiisa qolba maalin heer soo taagna ayaa jira oo qadarin naga mudan oo maanta Soomaali badanna ku nool, waxbarasho dhalinyaro intaasi Soomaaliyeedna meesha ay ku haysato. Sidaas oo kalena da Ethiopiana kama marna ee dad badan oo Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed oo ayagana u baahan inaan siino ahmiyadooda. Marka labada dhinacbo Soomaaliya waxay ka mudan yihiin inay xiriir wanaagsan la yeelan. Waa gartay marka aynu eegno biyo-xireenka Ethiopia iyadu maxay ka doonaysaa biyo-xireenkaasi oo ay ka damacsan tahay? Ethiopia hadda biyaha iyadana waxa ay dooneysaa markay biyo-xireen ay samaysato inay iyada biyahaasi ay uga faa'iidayso dalkeeda, islamarkaasna ay noqoto maaragtay meel maadaama webiga Niil uu ka baxayo buuraha maaragtay Ethiopia, in iyadana ay kaga faa'iidaysato dal ahaan, balse inta kale iyagana xaqa ay u leeyihiin maadaama webiga uu yahay webi isaga mara dalalkaasi kuu soo sheegay oo ay Masar qayb muhiim ah iyada ay ka tahay, inay iyagana xaqa inta ay ku leeyihiin biyahaasi inay helaan in laysu dheelitiraan loo baahan yahay. Annaga ka Soomaali ahaan annaga webi Niilna ma maro, laakiin laba webi oo aan iyagana ka muhiimad yarayn oo Jibba iyo Shabeel ayaa Ethiopia kasoo baxa oo buuraha maaragtay oo Ethiopia oo annagana loo baahan yahay laftirkeena danta annaga gaarka ay aan leenahay ee isla biyaha hadda marka laga hadlayo webi ah, hataa hadii annaga xisaabta inaan ku darsanaa loo baahan yahay webi Shabeel iyo webi Jibba oo ay kasoo burqanayaan buuraha Ethiopia. Waa gartay marka doorka dowladda Soomaaliya ee kaga aadan qadiyadda webiga Niil maxay noqonaysaa? Ma inay dhexdhexaad ka noqoto mise in ay doorkeeda siyaasiga ay qaadato? Dowladda Soomaaliyeed weligeeda waxay ku ammaanan tahay qabqabsiga dunida
تجيرة دار أهم دلالك عربات يعني إنه يسن ميزان كذا بنع مع تجارة أنا نشوفين أما أقول لي عند إحدى حد بيكاهي بري مصر حرير كلو ودجاري يشيس كي كان بي بي أي لقلين إزرائيل و الله نحرس مدحوين أول السادات وكدري تلافيب وفي حرون الجامعة عرف حتى أي كرر أو يكونك أي جيين عربي مركز لقر ريو الصومالي هي السودان يمن مروينيا انت كان حريقي أجرين صوماليا أريد تاسي ديبلوماسية أي قادتي وآن كاسي وحو أهام مدي ما أنت أيضا وحبضا نيات سامي أي كرة في مصر أو يكون حصوصا ريسو صوماليا دغالبي أيضا أي لقى شيء أزرا مصر وحي أهاي مد ما أنت أي صوماليا وحبضا أو قرب يرقاشان أو قعوين أيضا حتى سهيدي لقارسينا أي صوماليا وحبضا لقدو في جري أو إذا مرة مساريدا أو سيدا كلون في الأفخوري موزكي ما أنت إيجان على إيو ما أنت إيو يأفقو إيو ما أنت إيه iyey jambaluur iyo kasoo baxay Soomaaliya waxbadan oo maanta dadka Soomaaliyeed ama anaga aan ku leenahay oo Masar iyaga ay xusuusayeen ayaa jirta sida iyo si la mid ah iyaga anaga lixdameeyadii xataa fakti hore ee dagaalkii anaga iyo Ethiopia wada galnay lixdameeyaa fakti qorii iyaga ay nalada garad istaageen iyo ciidankii kari ee gurmad Soomaali ee qori xakiib la yiraahdo oo wali taariikhdeena ku jira ayaa jirta oo nalada garad istaageen sida awadeed marka la isuu faaxsan sabar taariikhda dadheer la isla wada aadana wanaag baa jiro Soomaaliya iyo Masar waxbarashada dad maanta Soomaaliya meelaha ugu badan ay ka soo qaateen maanta cilmiga maanta qeybihiisa kala duwan Masar baa waxay soo galeysaa ayada iyo Suudaan safka hore dalal badan kale oo saaxiib ah oo hadda Afrika ama Asia ama Europa way jiraan oo dhalinyaro wax noogu soo baratay laakiin marka la soo qaato Azhar oo Sharif iyo waxaana jaamacadihii iyo akadeemiyooyinkii ciidamada oo ciidamada asaaqa la oran jiray ee jeneraalada Soomaaliya maanta dadka aadka ee ugu magacale oo dagaaladii ee la soo maray ee ka dhex muuqday kulli waxbarashadooda dadkaasi waxaa aadka baxay lagaga baartay xusaa inay Masar qeyb badan ay ku lahayd oo aan leenahay saraakiil sarsare ee laakiin saraakiishii hore ee kasoo wada baxay faato oo Masar ama ciidan tababar ee ayaga meeshaasi iyada loo geyn jiray si waliba marka heshiiska hadda iyada Soomaaliya iyada ay la gelayso dalalkan ama Ethiopia ama Masar intaba waa mid loo baahan yahay inuu ku salaysnaado mid maarafay miisaaman isu dheeli tiran fasaaliixda maartay intaba ay ka turjumayso iyo ilaalinta waxa afka Soomaaliga lagu yiraahdo qarannimo kan ajnabiga ah ama sovereignty ama kan carabiga ah siyaasada wasaaraha la yiraahdo en waa gartay en dunidu xal ma u laadahay en muranka ka dhex taagan en Masar iyo Ethiopia kaasi oo ugu dambeyn suurtagal ka dhigi karta in gacmaha la isugu tago sidaa waxa dadka Soomaaliyeed aad moodaa meel aanan iyaga inta badan aanan iyaga loogaga baahnayn hadalbadi inay ku howlan yihiin oo ay ku bixinayaan juhdi muran waxa aan markaasi kasoo gelayana faa'iido aan la garanayn labada dal Ethiopia iyo Masar ayaga yaqaansay u maareynayaan arrintooda guriga Niil ayaga u taala waban ku sheegay annaga Ethiopia dad wadaba ka wada hadlayna Juba iyo Shabeel waa inaan ka wada hadalnaa oo annaga maanta webigan engegay marna biyo keenayo oo aan isweydiinaa ma la firkiisa maxuu yahay inta annaga aan 24 sac kaga hadli lahayn arrin dad kale wartiisa daryeelaatu kale ku daraalayay arrin dadka Soomaaliyeed ee rag waaweyn oo khubara ay arrimaha marka ay ka hadlayaan si cilmiyan markay uga hadlaan dadka kale ee ayaga sida caabifada ku jirta oo ayaga adiyo oo aanan Soomaali ma shaqo kulahayn iyada aanan Xuseynin ee masaalixdeeda ku shaqo kulahayn ee dadka maartay ayaga ku jaawareerinaya ayaa wax lala yaabo ay tahay waban kuu sheegay Ethiopia masaalix gaar ah oo naga baxayso darisnimo laba webi maartay jaaliyado dhul Soomaaliyeed
dad Soomaaliyeed ayaa naga dhexayso, waa inaan garanaa oo aan ilaalinaa waxa nooga imaan karo fayr iyo khasaaro. Masarna waaban kuu sheegay dal calaaqaad naga dhexaysa ee walaaltinimo soo jireen ah oo fog oo aan maanta labadaba waxaan ka wada tirsannahay dowladaha maaragtay ee Afrika ee laysku yiraahdo oo African Union, oo markii xataa masaalix Afrika loo yiraahdo. Masarna waa dowlad carabna Afrikaana, Soomaalina carabna Afrikaana, Ethiopia laakiin Afrikanimo iyo Masar ayaa isugu kaay keenaysa. Ethiopia iyo Masar in dhibaato la dhexdhigo in badan isku day, keliya hadda mid bilaabaday maaha Xusni Mubaarak ba, yacni asaga oo shirki African Union ah oo AU lagu qabanayo Addis Ababa ayaa lagu dili gaaray baabuur bullet proof ah ayuu watay oo markaa kala soo degay diyaaradiisii mooyaane. Markii akhwaanul muslimiinka ee dilay Anwar Sadat halkaasay rabeen inay ku khaarijiyaan, halkaasaa marka wixii ka bilaabay maxaad u malaynaysaa madaxweynaha haddii Masar lagu dili lahaa ee maaragtay ee Addis Ababa dhexdeeda? Hadda maanta adiga nahda biyaa la xiraa iyo bala xiraa iyo biyaa qiyaastooda iyo waktiga iyo waa waxay ayaga hadda ay ka geli karaan oo heshiis oo negotiation oo loo kala garqaadi karo. Adduunka xeerar baa yaalo badaha biyaha kulli, adduunka dalal baa biyo haysta oo ku filan oo badeed, kuwana badan mama qabaanba. Kuwa maartay badda iyo dhanba ku xeeran ba jasiirad ku nool oo ayaga meel weliba maartay dhinac weliba ilaahay siiyey ugu necmeeyey, kuwana maba haystaanba webiyadana sidoo kale. Maanta Ugandada adigaad arkaysid bad ma haysato, laakiin Lake Victoria ayay haysataa oo harada maartay biyaha ee Afrika ugu weyn ee intaasoo maartay oo ayada faa-iido oo ayada ay siinayso dalal badan oo biyahaasi ee ayaga u baahan oo Afrika ah. Ma gartay oo xataa webiga Niil xataa Lake Victoria qeyb buu maartay isagana dalkiisa saameyn uu ku leeyahay. Marka arrimahaasoo u baahan in maaragtay haddiiba waqti la gelinayo ama Soomaalida xataa laftirkeeda ee loogaga faa-iideynaya cidda u baahan maxaa la ku haystaa waxa badan ee nagaga soo aadan. Waxa annaga dhexdeena ee naga dhexeeya annaga iyo Ethiopia ayaa ka weyn, waxa Masar iyo Ethiopia ka dhexeeyana annaga iyo Masar waxa naga dhexeeya ayaa ka weyn. Carabi markaa u timaadidna iyo Afrika ee labadaba aan ka kala tirsannahay, dowlado carbeed ayaa maalgashiga ay ku samaynayaan Ethiopia aanan Soomaaliya wax u dhowna aanan maanta aanan ka jirin, oo maanta highway-yada maartay wadooyinka tareenka airportada waxaasoo dhan iyo xoolaha laga qaadanayo ee la dhoofinayo import and export, yacni inta dalalka carabta qaarkood ee ayaga Ethiopia ay siiyaan ama ay kabaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya ma siiyaan. Marka annaga marka caadifad looma baahna, qaar baa annaga Soomaaliya marka annaga aad baasaboorradeena berigii hore ee adiga aad fiirisid waxaa ku qornaa jirtay South Africa iyo Israel lama tegayo, ilaa iyo haddana annaga heerkaasi Soomaaliya iyo Yuhuud ay kala taagan yihiin oo Israel Soomaaliya maanta uma hayso. Laakiin dalal carbeed ayaa iyadoo Falastiina ay haysato maalimood Qudus waxa iyada ay ku samaynaysa loogyahay Soomaalina meesha ay ka taagan tahay ayaa iyaga xiriir la leh oo tadbiicil calaaqaad oo wax la yiraahdo ayaa bilowday oo Maraykan ee maartay oo isaga gacan ku siinayo inay xiriirkood ay caadiyeeyaan. Marka meel Masar iska ilow carabi ee hadda intooda badi ay xiriirkii Yuhuud ama Israa'iil lahaayeen ay caadiyeynayaan, annaga sideedna loo kala dilayaa dalalkii ama kuwii aan dariska ahayn ama kuwii aan xiriirka qotada dheer aan lahayn? Waa inaan u fakarnaa dad ayaga jira non dad dadka kale iska raacraaca ama rabitaankooda ama masaalixdooda gaarka ee annaga nagu fushana. Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal go-aankiisa leh, waa dal isaga maaragtay waxuu isaga ee dantiisa ku jirto garanayo, dal walibana wuxuu kula dhaqmayaa sida maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabiga Soomaaliyeed ee iyada ay u aragto maslaxad. aad aad umaadsan tahay, waan ku mahadcelinaynaa. Kaasina waxau ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Professor Maxamed Cumar, ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.